munaasabadan oo ahayd xarimo sharafeed loo sameeyey Suldaan Axmed Ciid. Suldaan Muuse ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyeyaasha xisbiyada kulmiye Wadani u Ciid, madaxda dhaqanka iyo weliba dadweyne tiro badan. Ugu horreyn goobtaasi waxaa hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka. Haddii beeshii isku noqotay oo ay soo xushay Suldaan Axmed, waxaan leeyahay beesha waan idinkaa aqbalay xulashada aad soo xushay. Annaguna waanu la shaqaynaynaa, gacantaanu qabanaynaa, wixii aan ugu horreynay iyo waxaan ugu waaya aragsannahayna waxba ka akran mayno. Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaanu halkan kaga soo qaybgalno Suldaan Axmed, Suldaan Muuse, Jaamac Guudaad, oo sidii Suldaan Ismaaciil sheegayba taariikh weyn oo dheer ku leh mandaqadan iyo Jamhuuriyadda Soomaalilandba. Suldaanka maanta aynu baranayno eelay loo keenay Suldaan Axmed, Suldaan Sheekh Muuse Guudaad, isagana wuxuu leenahay xilkaa lagu dhiibay ee maanta lagu saaray. Ilaahay wuxuu ka baryayna in Ilaahay ku waafajiyo xaqa. Waxaynu si gaar ah u hambalyeynaynaa Suldaan Axmed, Suldaan Muuse, waynu Ilaahay uga baryayno inuu xilkan loo igmaday ku asturo. Suldaan Axmed, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad soo dhowow, qalbi furan, maskax fayoow, indha firfircoon soo dhowow. Salaadiintaadii horeeya ummadda Soomaalilan ku soo dhowow. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliland iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen waxaweeyaan waxaan sideed inan buu ka tegay ama maxasan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad sideedii inan ayaan miiray laba nin way ka waaweyn yihiin oradkii maah waan miiray Axmed baande ka soo dhex qaban Axmed Ciid oo uu dhalay Sheekh Muuse Guudaadna waxaanu rajaynaynaa oo aanu Ilaahay uga baryaynaa halkaa iyo meel ka fogba inuu gaari doono, waayo wuxuu ka soo jeedaa duriyad la yaqaano ayuu ka soo jeedaa oo weligoodba hoggaan soo ahaan jirtay. Aad iyo aad baana Sheekh, aad iyo aad baana Suldaanka hambali aan u leeyahay. Cabdiraxmaan uu Cali Faarax oo isna makarafka lagu soo dhaweeyey waxa uu goobta ka sheegay. Ciid, Suldaan Ciid, Suldaan Muuse Sheekh Jaamac Guudaad waxa weeye abii saaxiib baanu ahay. Suldaan aad iyo aad Soomaaliland magac ku leh, beesha galbeedka uu mooyaane Soomaaliland magac ku leh buu ahaa. Waxaa Suldaan nabadeyntii dalka si wanaagsan uga soo qayb qaatay. Guddoomiyaha xisbiga u Ciid Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku hadlayay afka guddoomiyeyaasha xisbiyada waxa uu bogaadiyey Suldaankani. Waxaa kamid idin hambalyeynaya inaad soo xusheen wafi noo buuxiya kaalintii Suldaan Muuse Sheekh Guudaad. Anigu waa suu sheegay Suldaan Ismaaciile waxaa halkan loo yimi waxa weeye waa magacii iyo halku ka taagnaa ummadda reer Soomaaliland Sheekh Muuse. Suldaanka xarimo sharafeedkani loo sameeyey Dan Axmed Ciid oo makarafka lagu soo dhaweeyey waxa uu goobta ka sheegay. Waxaan marka hore xaggan aan ka duceynayaa oo uga duceynayaa in abaarahan culus oo Ilaahay macnaha nagu soo wajaha inuu Ilaahay naga kor qaado, inuu Ilaahay abaarahan noogu bedelo barwaaqo, inuu Ilaahay ummadda gacantiisunbaa dhargin kartay, Ilaahay uu gacantiisa noogu dhargiyo. Intaa waxaan ku deynayaa ducada. Waxaan kaloon xaggan aan ka sheegayaa aad baa aabba taariikhdiisa looga soo sheekeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadkiisa aakhiraha ugu daro. Muxuu ahaa aniguna waxaan rajaynayaa kolleyba mar walbo la yiraahdo Suldaan Axmed, Suldaan Sheekh Muuse, waxaa la yiraahdaa moogta bartii aabbihii kolley bartii aabbaha gaari maysini. Waxaan jeclaan lahaa in la yiraahdo barti aabbaha waad gaaray inaad ka badisaa rajaynaynaa. Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliici. Waxaan aad inoo farxada inaan ka soo qayb galno qaada sharafta inoo sameeyey Suldaan Axmed Sheekh Muuse Jaamac Guudaad.
أصلان أصبوا كسر بيري بعض دقة كسر بيري أصال الشيء أبي تاريخ تقولها لا ودوي هاي مانتا شيخ موسى جامع قدالة ونحرسته ويحدد لك أنت تنصوا خبطي مركا واحد إنه يلو قدبولو كليا وراهن كسو قنان دينا صدح ربوض ويان إنا نعنو ورد كوروا حنباليو هدي مر تركي وصوت ورطي إنا كي أبي وصول جوكسدو مركا كوضار حنبالينا مركا اللبات ونود دعيننا ونود دعينا لسلطانك إلا يحق القرسيو ونقص سلطان حق يعد عدالة كشقية ومدي سنة وناقة وهو السيدة وحماني وضعنا كجوجية طلباتنا وحنقود دردارنا إنو مارتين دلكيسي دلكيسي مارتين كوخور ومريو دانتيسة مرور بطلا باتري كونسار محمود تلفيشة كعالمي غايستار هرقايسة.